dhankaayo dowlad deegaanka Soomaalida hadii aynu eegno kumanaan qoys ayaa waxa ay ku sababeen dagaalada u dhaxaya oromada waaki dagaalada u dhaxaya oromada iyo Soomaalidu in ay ka barakacaan guryahooda oo ay maciin badan xirooyin aanay ku haysan hu iyo hoy wanaagsan haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sameysay barnaamij lagu qaraamayo dibanayaashaas ay isku darsameen colaadaha iyo abaaruhu Axmed Najaash ayaa warka nooga soo diray jigjiga kumanaan qoys oo ka soo barakacay dagaaladii Soomaalida oromada ka jiray iyo abaaraha ku dhuftey deegaanka Soomaalida oo sanada ku nool xiriyaha dib u dujin lagu sameeyay dadkaasi qaarkood dhul aad u fog ayay u soo mareen xiriyaha ay maanta ku xireysan yihiin halka qaarkood u suurta gashay inay gaadi soo raacaan duruufo aad u adag ayay wajihiin qoysaskaasi yaala banaanka xiriyaha Qoloje iyo goobaha kale ee dib u dujinta lagu sameeyay inkastoo uu jiro gurmad gudaha iyo dibadda ah haddana baaxadda dhibaatada ayay aad ugu sareysay ka jawaab celinta baahiyaha ay qabaan qoysaskaasi haddaba waxaa habeennimadii xalay munaasabad caasharaf ah oo lagu yabo hooyo barakacyaasha ayaa ka dhacday maadasha shararka ay qariyanoodaan kulankan afurka iyo cashada iskugu jiray ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska ka hortag iyo duyargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida waxaana goobjoog ku ahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamuud Cumar golahiisa wasiirada ismada dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan oo ay wada fadhiyeen shirkadaha iyo bangiyada ganacsiga ka howlgala deegaanka Soomaalida kuwaasoo xarumo ku leh gobollada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida inkastoo cududaar ay ka dhiibteen waqtiga lagu soo wargeliyey haddana waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan taakulaynta barakacyaasha maxamed faatax maxamed waa wasiirka xafiiska kahortag iyo diyaargarowga masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo dahfur xafladan ayaa sheegay in dib loogu celiyay qoys gaaraya 287 kun deegaanada ay ka soo barakaceen ee gudaha Oromiya sidoo kale wasiirka wuxuu carabaaday 290 kun oo qoys in deegaanka Soomaalida gudihiisa dib u dujin lagu sameynayo maadaama ay sheegeen inaysan dib ugu laabanaynin goobihii ay ka yimaadeen dadkaasi qoysaskani labaduba ay u baahan yihiin in la siiyo gargaar degdeg ah waxaana barakacyaasha guud ee deegaanka khilaafaadka iyo abaaraha dadka ay saameeyeen ay gaarayeen 1,166,000 oo qoys guud ahaan xadka dadkii lagu celinayay 287,000 oo qof baa dib ugu laabtay goobahoodii laakiin dadka laabtay maanta baahi baa hayso ay u baahan yihiin gargaar in la siiyo waxaa u baahan 290,000 oo qoys oo qof in dib loo dejiyo deegaanka gudihiisa oo sababtoo ah goobihii ka yimaadeen bayna dib ugu noqon karayn waxaa jooga 400,000 oo kaleento oo iyagu halka ay joogaan ku ceyrtoobay abaaruhu ceyrteeyeen iyagu u baahnayeen gargaar in la siiyo taa darteed waxaa loo baahday in gacan ay hesho dowladdu bulshadeeda ay ka hesho ganacsatadeeda ay ka hesho shaqaalihii dowladda mushaarka qaadanaya laftoodii tabartoodii uu ku deeqayo ay gargaar gacan ka hesho innagoo wada jirna markaa bulshadii adeegii iyo waxay u baahnaayeen dib u dejinta saan u siin lahayn aan ka wada shaqeyno 1,166,000 bay gaaraan barakacyaasha guud ee deegaanka jooga khilaafaad hadday tahay iyo hadday tahay abaar dadka ay saameysayba in gacan aan idin wada siina dhammaanteen baa loo baahday waad ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen waxaan ku rajo weynahay contributionka maanta halkan aad ku bixinaysaan ama qaaraanka halkan aad ku bixinaysaan natiijadiisi waan jeclaan lahayn dhammaanteedna aragno kadib markii la furay ayaa waxaa si toos ah u bilaabmay yabohi iyadoona shirkadaha iyo ganacsatada iyo bangiyada ganacsiga inta karankoodaha ay u deeqeen dadka khilaafaadka iyo abaaraha ay saameeyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamuud Cumar oo kulankan soo gunaanaday ayaa tibaxay inay tahay munaasabad mid lagu xasuusanayo dadka baahan gaar ahaan barakacyaasha isla markaasna ay xukuumadda dhankeeda ugu yabohday bul mushaarah xafladdan waxaa loogu talagalay inaan ku xusuusanno dadka baahan gaar ahaan barakacyaasha ee deegaankeena Soomaalida oo aad u fara badan waxaa kaloo runaa inay arrintaas tusaale u noqoto isu naxariisiga iyo isxusuusashada dadka Soomaalida marka mararka badan waxaad aragtaan hay-ado ama dadyo kale oo ajnabi ah ama carab ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan oo xilliga rabadaanto kale yimaada oo wax keena oo sadaqo maanta bixiya aad aragteen laakiin innaga dhexdeennu Soomaalida dhexdeenna maadaama oo mastabar dhaamo in cid waliba wixii ay karayso bishan ay barakaysato wax fiican weeyaan gaar ahaan markaad eegto baahida taalla meelaha dadku ay soo qaxay ay joogaan ee soo barakacay sidaa daraaddeed
waxaan anagu xukuumad ahaan aniga laga bilaabo golaha kaabineega iyo magacaabid oo dhan ku yaboohaynaa bil mushahara in maaragtata barakacyaasha la siiyo. xafladdani oo si heer sare u qabsoontay ayaa waxay ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay, waana markii ugu horreysay ee shirkadaha ganacsatada iyo bangiyada ganacsiga ee deegaanka soomaalida ka howlgala taakuleyn u sameeyeen barakacyaasha ay saamaysay dagaalada iyo abaaraha, taasoo keentay inay soo wajahdo cunno yaraan iyo hoyla'aan. waxaana loogu yaboohay adduun lacageed oo dhan 48,735,859 bir. Ahmed Ibrahim Ahmed Najashi, RTN, Jijiga.